السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaa lagu tiriyaa shirkadda shukulaatada ee Baaji mid ugu weyn shirkadaha macmacaanka ee shukulaatada ee mandiqada Bariga Dhexe iyo guud ahaan dunida Carabta. waxayna caalamka ku leedahay in ka badan 100 farac oo ku kala yaala ilaa 30 dal. waxaana ugu muhiimsan wadamadaasi Kuwait, Turkiga, Qatar, Sacuudi Carabiya, Masar, Pakistan, Malaysia iyo Singapore. waxayna shirkadda Baaji soo saartaa shukulaato macaan oo tayo sare leh isla markaana soo jiidatay macaamiisha. milkiilaheeduna wuxuu shaqadan shukulaad sameynta ka soo bilaabay qol yar oo kira ah oo 4 mitir ah. waxaana shaqada la bilaabay 5 ruux oo shaqaale ah. bulshadan dhiirigelin iyo soo dhaweyn la sheegi karo kama helin bilowgii shaqadiisa. hadda shirkadda waa shirkadda shukulaatada ee ugu weyn Bariga Dhexe ee guud ahaan dunida Carabta. waxaana shaqaale ka ah ilaa 6,000 oo ruux. haddaba waa kuma ninka aasaasay shirkaddani maanta suuqa macmacaanka ee Bariga Dhexe qabsatay ee Baaji. ninkani waxaa lagu magacaabaa Nazaar Shaqiir. waa aasaasaha iyo milkiilaha shirkadda macmacaanka ee shukulaatada ee ugu weyn dunida Carabta. waa muwaadin Lubnaaniis ah. wuxuu dhashay sanadkii 1941. Nazaari ayaa jacayl daran u qaaday shukulaatada asigoo weli aan qaan gaarin. marka hooyadii u dirto iskuulka wuxuu toos u aadi jiray abtigii ka oo iska lahaa meel yar oo lagu sameeyo shukulaatada. marka uu arko abtiga Shaqiir oo ku libisan dharka iskuulka dhabarkana u saaran tahay boorsadii buwaagta ugu jireen isla markaana dhex taagan meeshii lagu farsameynayay shukulaatada wuu canaani jiray. wuxuuna ku dhihi jiray aad iskuulka. laakiin Shaqiir waxbarashada wuxuu ka jeclaa shukulaad sameynta. markastana wuxuu toos soo aadi jiray dukaanka abtigii. inta badan ma aadi jirin iskuulka taa oo kolkii dambe iska hor keentay Shaqiir hooyadii iyo abtigii. hooyada ayaa ku dhahday walaalkeed adiga ayaa iga luminaya wiilkayda. aniga dooni maayo inuu wiilkayda ka mid noqdo kuwa shukulaatada walaaqa oo mustaqbalkiisa lumo isla markaana noqdo sidaada oo kale. uma ogol wiilkayda shaqadan lugooyada ah ee waxaan u rabaa inuu mustaqbalka noqdo nin miisaan ku leh dalkiisa. abtiga ayaa u tafaxaytay inuu Shaqiir markasta uu soo galo xarunta cayriyo sidoo kalena kuwaani inuu waxbarashada ku dadaalo iskana dhaafo imaashaha goobtaani. laakiin Shaqiir talada abtigii iyo canaanta hooyadii waa ka hor istaagi waayeen inuu barto sida loo sameeyo shukulaatada. aakhirkii abtigii waa isdhiibay oo waa ku fashilmay inuu Shaqiir ka celiyo xarunta lagu sameeyo shukulaatada. hooyadana wiilkeeda waxay u aragtay mid fashilmay oo aan garanaynin waxa u fiican mustaqbalkiisa. Shaqiir ayaa markii uu si wanaagsan u bartay farsameynta shukulaatada shaqo u aaday asigoo 18 sano jir ah dalka Kuwait. wuxuuna shaqaale ka noqday shirkadda gaaska ee Kuwait. wuxuuna 4 sano oo xiriir ah u shaqaynayay shirkaddani. 2 sano kadib waa guursaday asigoo 20 sano jir ah. dhankan hal mar xitaa madaxiisa kama bixinin jacaylka zaa'idka ah oo uu qabo shukulaatada. haddaba Shaqiir ayaa 4 sano kadib ku soo laabtay dalkiisa hooyo ee Lubnaan. wuxuuna gudaha suuqa magaalada caasimadda ah ee Beirut ka kiriistay hool 40 mitir ah. wuxuuna u yeeray 5 ruux oo saaxiibadii ah kuna wanaagsan sameynta macmacaanka iyo shukulaatada. waxaana u suura gashay in uu maalmo gudahood ku soo saaro shukulaato heer sare ah oo u dhiganta shukulaatada ay soo saaraan shirkadaha shukulaatada ee reer Yurub. taa oo macaamiisha cusub ee tirada yar ka yaabisay. dhanka kale Shaqiir waxaa ku socda dagaal laba dhinac ah. dhinaca koobaad waa suuqa oo weli ma uusan yeelanin macaamiil badan oo wax soo saarkiisa iibsata. dhanka kale ee soo haray waa qaar ka mid ah qaraabadiisa iyo asxaabtiisa. waxayna ku dhahan Shaqiirow sidee wax ka yihiin maxaa lacagtii 4 sano ah soo tacabtay ugu maalgelisay suuqaani. maxaa indhaha ka tiray suuqyada kale ee laga heli karo macaash badan. dabcan tan oo kale way dhacdaa oo ehelka iyo saaxiibada ayagoo jecel wanaagaada iyo horumarkaada ayay haddana kuula imaadaan qorshe qaldan oo adiga anfac ku lahayn. marka waa in aad leedahay karti aad ku difaacato hal-abuuradaada. waayo wixii maskaxdaada ka soo maaxda naftaadanu jeceshahay ayuu jirkaada ka shaqayntiisa ku raaxaystaa adiguna aad aakhirkii guul ka gaari kartaa. Shaqiir ayaa ku dhahay qaraabada iyo asxaabta anigu shaqadan ayaan aad u xiiseeyaa oo marka aan qabanayo waan ku raaxaystaa. xitaa habeenkii marka aan hurdo waxaan ku riyoodaa anigoo shukulaato farsameynayo. Shaqiir ayaa ka fakeray sidii uu horumarin lahaa shirkadiisa. wuxuuna magac ugu dhigay Baaji oo ah kelmad Talyaani ah micnaheeduna yahay qiblada. horumarka shirkaddani Baaji kuma imaanin 2 maalmood gudahood ee Shaqiir iyo shaqaalihiisa tirada yar waxay galeen halgan adag oo socday muddo dheer oo sanado ah. koox kasta oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda waxay lahaayeen shaqo gaar u ah oo Shaqiir kala xisaabtamo. dhankan Shaqiir wuxuu shaqaalihiisa u dejiyay qorshe hadaf cad leh oo sanadle ah. waxayna shaqada shirkaddana soo bilaabatay sanadkii 1975 ayadoo muddo kooban la wareegtay
suuqa macmacaanka iyo shukulaatada ee Beirut kadibna u sii gudubtay gobolada dalka Lubnaan. dhanka kale tartan adag la gashay shirkadaha ajnabiga ah ee ka xamaasha suuqyada maxalliga ah ee dalka. shukulaatada Baaji ayaa si tartiib ah isugu ballaarisay wadamada diriska la ah dalka Lubnaan. Shaqiirna wuxuu u soo guuray dalka Urdun kadib markii uu qarxay dagaalkii sokeeye ee Lubnaan. inkastoo shirkadda dhaawac soo gaaray, haddana Shaqiir wuxuu dadaal xoog leh ku bixiyey sidii uu u badbaadin lahaa shirkadiisa. mar uu Shaqiir ka hadlay dhib ka haystay helitaanka waxyaabaha laga sameeyo shukulaatada Baaji, wuxuu dhahay, waxyaabaha laga sameeyo shukulaatada kama aan wada heli jirin hal dal ee waxay kala imaan jireen dalal kala duwan. caanaha oo kale waxaan ka heli jiray Ireland, subagga iyo kookahana waxaan ka soo qaadan jiray dalka Holland. inta kale ee soo hartayna waxaan ka heli jiray dalka Ivory Coast. kadib intaan isku daro ayaan ka soo dhex saari jiray shukulaato macaan badan. Shaqiir ayaa isku fidiyey dalalka Carabta. kolkii dambana waxaa ku adkaatay in dhammaan faracyadaasi ay gaaraan shukulaatada ay soo saaraan warshadaha ku yaala gudaha dalka Lubnaan, taa oo Shaqiir ku qasabtay in uu wadamada qaar ka sameeyo warshado sameeya shukulaatada. wuxuuna warshad ka dhisay magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taa oo ugu talagalay in wax soo saarkeeda lagu iibiyo gudaha dalalka Khaliijka. sidoo kale wuxuu mid caawisay warshadaani ka hirgeliyey magaalada Dubai ee Imaaraadka Carabta. wuxuu u sii gudbay Afrika asigoo warshad ka dhisay aagga warshadaha ee Cubuur ee magaalada Qaahira. Baaji ayaa noqotay shirkad shukulaato oo caalami ah, waxayna faracyadeeda gaareen dalal ka baxsan xuduudka dunida Carabta, waxaana ka mid ah wadamadaasi qaar ka mid ah wadamada reer Yurub oo ay ugu horeeyaan Ingiriiska iyo Faransiiska. sidoo kale faracyada shirkadda shukulaatada ee Baaji waxay gaareen Australia iyo Mareykanka. Shaqiir ayaa qoray buug oo kaga sheekeynayo qisada guushiisa, kaa oo la daabacay sanadkii 2016. waxaana xalfadii loo qabtay soo bandhigada buuggaani ka soo qayb galay marti badan oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan. waxaana xalfadda ka dhex muuqday dhalinyaro badan oo aad u danaynaya in ay mar un iibsadaan buugga. wuxuuna Shaqiir buuggiisa magac ugu dhigay Masiiru Najaax, oo micnaheedu tahay waddada guusha. dhanka kale waxaa hubaal ah inuu Shaqiir buuggaani ka macaashay islamarkaana ka helay xoogaa lacag ah, waayo shakhsiyaadka guulaha gaaray buwaagta ay ka qoraan qisada guushooda aad ayaa loo iibsadaa oo dhul kuma dhacaan. gabagabadii Shaqiir waa la dhaliilay, waxaana lagu eedeeyey inuu ka gaabiyey wax u taridda bulshadiisa, waayo wuxuu dhisay hal masaajid iyo hal xarun oo si bilaasha carruurta qur-aanka loogu baro. intaa ka badan ayaa laga filiyey, laakiin weli waa uu nool yahay. waxaan laga rajaynayaa inuu isdaba qabto mujtamaciisana wax u taro.